madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa kulamo gaargaara la qaatay odayaasha dhaqanka galmudug oo ay weheliyaan madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaarie qorqoor iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa cali daahir ciid kulamadaas oo ka dhacay xarunta qasriga madaxtooyada dowlad goboleedka galmudug madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa odayaasha dhaqanka kala hadlay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dagaalka ka dhanka a kooxda al-shabaab kaas oo abaabulkiisa uu imika ka soconayo deegaanada dowlad goboleedka galmudug sidoo kalena wax uu odayaasha kala hadlay madaxweynaha sidii ay uga dhiiran lahaayeen in aysan kala qaybin beelaha dhexdooda iyo deegaanada la doonayo in gacanta ay ku dhigaan ciidamada dowladda iyo shacabka deegaanka madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu sheegay in caqabadaha ugu weyn ee hortaagan horumarka galmudug ay tahay al-shabaab haddii la dhammaystirana xoreynta deegaanada ay fudaaneyso in la hirgeliyo mashaariicyo horumarineed dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale adeegyada asaasiga u ah bulshada iyo maamulkaba siduu hadalka u dhigay kulankan oo qeybka ah kulamada abaabulka dadweynaha ee dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu ka wado galmudug ayaa odayaasha dhaqanku waxay uga mahadceliyeen madaxweynaha sida ay uga go-an tahay in Somalia, marsan, la dhammaystiro halganka xoreynta deegaanada iyo xaqiijinta soomaaliya horumarsan oo nabad iyo sidoo kale xalsiloonni ay ka jirto waxaana ay u ballanqaadeen madaxweynaha in ay door muhiima ka qaadan doonaan dardergelinta dagaalka ka dhanka a kooxda al-shabaab ee la doonaya in looga xoreeyo degmooyinka ceelbuur gal hareeri iyo deegaanada hoostaga ee ka tirsan dowlad goboleedka galmudug iyo sidoo kale dagaalka al-shabaab looga saarayo gobolka shabeellaha dhexe guud ahaan cabdiqaadir maxamed c b a muqdisho